dadka uga sheekayo kula hadlo u sheega waxa ay fahmayaan caqligoodu u qaadi karo ma waxaad rabtaan in ilahay rasulla bensu tamana munaasib kua marka ilmaha yar yarkaa dadka soo muslimay dadka caqligoodu usan aada hay u sia waxyalaaan looga sheekayn ba jira qofkuusan gaarin xag aqooneed ha ahaato da'da ha ahaato qofka waxaal rabaa inu qofku wax sheegaya

marka ilma cabsi waxay u yaqaanien cabsia adigonosia maska y durwaya daucda looga bao waxaasna ma aha ilmaha iyo dadka lasu aligood aqoontoda la korinayo waxa la baro oo ugu horeeya waa ilaah jeclaysiin abliqa ufinantas nicmooyinka ilahay siyaluku sheega idailahba ku siye ilahay calia kusiye laa hoyaaba ku siye ilahy basankag ilah qurusa kusiye ilahay agt ما أنطر إلى جعلي سي ها إلى روح النسي إلى صان غد إلى روح ندي وح ولا في على وحي ولا سنة وجعل إلى ما كان عليه وارو الله عليك سبحانه وتعالى ما إله ما جعلي سي إله ما الله شك يع وح على هذه الساعة إلى دكتة وح على هذه ما عقاب على عبته وح استغرت ما كان وح كان أي إلما بضنا ما يروي كنور

ilmaha ilaha loo diri ilmaha ya ilahay dhexooda cadowtilnimaa diginina hana u soo jiedinina naftiida inaad ciriida isgelisaan imisa waalidna soobasaasu yirmlahy abada ilaa kabaq ilmo mana yaqaanaan mana loo sheego ilmaha waxaa mina dadk soo muslimay oo diinta kucusu nin ba msayid wuxuu keenay nin soo muslima raba markuu iliddu soo marao

ilahy u toakasoo laaban laakiin anagoo murtadnimo iyo gaanimo maxaba horteena keenaa waxana u jeedna o soo muslimaye waxa mustaqbalo naga maqa mxa noo keena marka diinta la baro o soo muslimo markaasa loo sheegaya dlaga blaga laaban uumesh laga k ku laabanayo e hadda buuba ka hortageya diinta ku diraa sidadarade ilma yore soo koraya o diinta baran laha o qranka jeclaan lahaa oo ilaahi abuuray jeclaan lahaa inaad ku dirtolana bugenaa wailad marka ma labaad maba lagala hadlo tarbiyada iyo waxbarisana qayb kama aha ilmaa yararka in loo sheego nar iyoa arkayaanba cabsidii ay yaqaaneen oo ay ka baqi jireen wayaalaha o rr